gudoomiyaha dalladda ay ku bahoobeen ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF mudane Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo qayb ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland ugu baaqay inay aqbalaan wada hadalka uu ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi sidoo kalena waxa uu gudoomiyaha Anwar soo dhaweeyay qodobadii ay soo saareen ku didi dhexdhexaadinta ee xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka Soomaaliland bismillaahir rahmaanir rahiim marka hore waan salaamayaa aad iyo aad baan idin salaamayaa marka labaad waxaan doonayaa inaan xogaa ka hadlo arrimaha doorashooyinka ee taagan sidaan ka warqabnana waxa la filayaa doorasho inay waddanka ka qabsoonto taasoo muxuu ahaa la mudeeyey sanadka 2019 laakiin dib uga dhacday waxaynu ognahay golaha guurtidu inuu maanta marayo 14 sannadood bilaa doorashada waxaynu ognahay baarlamaanku inuu marayo 14 sannadood bilaa doorashada guurtidu marayso 14 sannadood bilaa doorashada baarlamaanka inay marayaan 10 sannadood oo bilaa doorashada runtii waa mid aad iyo aad u adag ka shacabka reer Soomaaliland sida aynu ka wada warqabno waxay aad u danaynayaan oo ay u haraadan yihiin inay doorasho dalka ka qabsoonto sababtoo ah doorashadu waxa weeyaan waxa kaliya ama masiirka ay ummadda reer Soomaaliland leedahay doorashadu marka ay dhacdo waddanku uu qurux badnaanayaa wuxuu noqonayaa waddan dimuqraadiyad ka jirto laakiin haddii ay dimuqraadiyad haddii ay doorasho dhici weydo waxay naga fool xumaanaysaa dimuqraadiyaddii aynu ku faanaynay sidaynu ka warqabno maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray guddi dhexdhexaadineed guddida dhexdhexaadineed waxa ay soo saareen talooyin iyo go-aamo ay u soo jeediyeen danayayaasha doorashooyinka maanta annagu SONSAF ahaan waxaanu leenahay saddex qodob baanu soo jeedinaynaa qodobka koowaad waxa weeye in la taageero oo ay saddexda xisbi u dhegan nuglaadaan qodobadii iyo go-aamadii ay soo saareen guddiga dhexdhexaadintu qodobka labaadna waxa weeye xisbiyada mucaaradka in ay u dhegan nuglaadaan islamar ahaantaana ay aqbalaan in ay gogoshii madaxweynuhu u fidiyey inay fadhiistaan si looga wada hadlo arrimihii doorashada qodobka saddexaadna waxaanu leenahay waxa weeye in wax kasta oo fududaynaya in ay doorashadu waqtigeedii ku qabsoonto in la fududeeyo dhammaan stakeholderska ama danayayaasha doorashooyinku ay fududeeyaan waxaynu ka warqabnaa maanta waxa waddanka jira kumanaan dad ah oo dhallinyaro ah oo doonaya in ay ka qayb qaataan doorashada ama talada dalka oo u taagan oo doonaya musharixiina dhammaan dadkaasi waxay ku keenaysaa doorashada dib usii dhacaysa niyadjabi ku keenaysaa waxay ku keenaysaa in ay magaranaysaa hankoodii siyaasadeed ay barakis karin kari waayaan marka waxaa aad iyo aad u qurux badan soo jeedinaynaa in doorashadaasi qabsoonto saddexdaa qodobna waxaan xoogga saaraynaa in sida keliya ee maanta ugu fudud ee shacabkuna u arkay guddidii dhexdhexaadintuna ay sheegtay ay tahay in go-aamada ay soo saareen guddigii dhexdhexaadintu la aqbalo waayo saddexda xisbi waxay ka qaateen muxuu ahaa guddida dhexdhexaadintu kalsooni markii ay gelayeen hawshan sidii ay la noqotayna go-aamay soo saareen markaa go-aamada in loo dheg nuglaada meesha ay ku jirtaa oo ma garanaysaa la aqbalo si ay doorasho inoogu qabsoonto waddankeenu waxa uu ku faanaa ama uu caalamka ka yimina waxa weeyaan dimuqraadiyad dimuqraadiyadda waxaa ugu horeeya oo lambar one ka ah nabadda waxaa lambar two ka ah arrimaha doorashooyinka waxaa lambar three ka ah arrimaha freedom of speechka waxaan la yidhaahdo ama xorriyatul qowlka marka wixiiba haddii aynu weyno waddankuna way naga fool xumaanayaa qarankuna way naga fool xumaanayaa markaa si aynu waxaasoo dhan uga hortagno waa in doorashadii ay Soomaaliland ku faani jirtay waqtigeedii la qabtaa waa in aan muxuu ahaa midi midi ku taag laga dhigin xisbiyaduna ay u dhegin nuglaadaan gogosha uu madaxweynuhu fidiyey islamar ahaantaana ay aqbalaan si ay muxuu ahaa looga wada hadlo oo u dhegaystaan bal wixii tala iyo tusaalaha wixii ay ku biirin karayaan ku biiriyaan ugu dambeyna waxaanu leenahay wax kasta oo doorashadii ku qabsoomayso waqtigeediina uu ku dhacayo waanu soo dhaweynaynaa annagu haddana stakeholderskii ka shaqaynayay doorashooyinkana iyo uradii bulshada ee matalayay bulshadana waanu muxuu ahaa ka shaqaynaynaa sidii ay doorashadaasi u fududaan lahayd waananu ka qayb gelina waananu ka qayb qaadanaynaa xariirka wasaar telefishinka madaxa bannaan star tv hargeysa